qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhoola tus ballaaran ka sameeyey taallada dhagax tuur ee magaalada muqdisho iyagoona muujiyey sida weyne loo dhacsan yahay in mar kale dib loo doorto maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo taageerayaasha ayaa sitay boorar iyo sawirada madaxweynaha iyagoona ku dhawaaqayay ereyo muujinayay marxabayn iyo isgarab istaag qaar ka mid ah taageerayaasha oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ammaanta iyo soo dhaweynta madaxweyne ammaan waa salaamay ummadda soomaaliyeed ciid wanaagsan meel kastoo ay joogto waxaanu nahay tiimka dib u doorashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kambeynka aada iyo aada waxaanu salaamayaa si gaar ah xildhibaanada labada gole waxaan leeyahay hal kelmood dardaaran anigu warka badin mayo adduunyadu darajo iyo dadnimo iyo haybad iyo waxay daw gaaraysaa markii diirku isku naxo dadkuna ay isjecel yihiin dulmiga lama faafiye dalkaaga dadkaaga iyo nimaan diintaba difaacin ha dooranin baarlamaan nimaan darajiya midnimo inaad asaagaa inaad dan iyo dawooskiis raacdido dunuubta xumaatada iyo dulmiga iyo eedihiyo waxaad dalkaagaas dalkaaga hagaajintiis ninkii ku daryeelaye dadaalkeedii wade difaaca adkaynaye dadkaagiiyo haybaddaba ilaahay dawgii iyo kitaabkaa damaca leh dabuubta ku dhaartaye daryeela ujeeddadii u dooro ilaahay u dooro dalkaaga u dooro iyo dadkaagiiyo diintaba waxaa qaasatan salaamaya baarlamaanka soomaaliya aqalka sare iyo aqalka hoose dhammaan golaha shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa gobonimada soomaaliya ka curatay ama ka dhalatay yaa gobonimo lagu bedelin waddankeenna shan sano ka hor ilaa wixii kasii horreeyay meeshuu joogo waa xusuustaan hadda meeshuu joogana waa dareemi kartaan soomaaliya waxaa kula dardaarmaya xildhibaanada sharafta leh inay madaxweynaha qaranka oo dib u dhisay ciidamada sharafta badan mushaaraadkooda iyo xuquuqdoodan ka fikiraya xilliga dheeraa bulshada rayidka oo shaqaalaha dowladeedna ka fikiraya mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda sidii sharafta badnaad ee dowladnimada soomaaliya u soo celiyay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ka codsanayaa xildhibaanada ayagoo damiirta iyo magaca soomaaliyeed ilaalinaya inay mudane madaxweyne farmaajo ay soo celiyaan maanta waa ujeedaan cadowga kenya cadowga kaleeto oo aan leenahay iyo dowladaha soomaaliya cuuryaamiisay u dabaaldegayaan maanta ay ku fikirayaan inuu madaxweyne farmaajo usoo soo laaban waxaa ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay damiirta muujiyaan inay dhiigga ay mataqaanaa ka dhiidhiyaan dhiiggu biyo maahane waxaan ka codsanayaa inay maxamed cabdullaahi farmaajo ay soo celiyaan ummadda soomaaliyeed waxaan halkan hambaliye iyo bogaadinba uga dirayaa xildhibaanada qaranka labada gole ee soomaaliyeed runtii waxaa farxad weyno ah inaan falanqayno dowladdeenna soomaaliyeed iyo sida waxay dowladnimadu tahay waxaa annagu dareemaynaa in dowladnimadu ay tahay nolosha bini'aadanka adunku waxaad ku imaadeen waa dowladnimo waxaad matalaysaanna waa dowladnimo waxaan marka rabnaa inaan indhaaragti garayno annagu shacabkii soomaaliyeed ah waan garanaynaa dhibkii lasoo maray iyo rafaadkii lasoo maray iyo maanta karaamada iyo sharafta aan haysanno taasna waxaa ka soo shaqeeyey oo sababteeda lahaa shantii sano ugu dambaysay inuu yahay mas-uulka qaranka ummadda soomaaliyeed ee hadda jooga waxaan ka codsanaynaa marka oo si laab xaaray kaga codsanaynaa mas-uuliyadda iyo qalinka maanta aad haysaan inaad ugu faa'iidaysaan ummadda soomaaliyeed ood u soo celisaan madaxweynahooda qaranka oo ku soo tiriya tacabeelay shaqada iyo sukeenidda ummadda soomaaliyeed intii dhammana insha allah inuu dhammaystiraan ka doonaynaa waa ugu fadhinaa adinkuna ilaahay haygu duwo inaad dhegaysataan codka shacabka waad namaadsantihin ugu dambeyntii kulanka oo saacado badan socday waxaa soo xiray mudane cismaan xasan yuusuf cismaan wadani isagoona arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa muddadii halgankanagii aan soo wadnay insha allahu ilaahay waa nagu duuleeyey waa miro dhalay waxaan maanta sugayna waxaa weeye madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo inuu mar kale talada dalka waxa weeye uu qabto waxaana ka sugaynaa ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ayaan ka sugaynaa arrinka asaga ah waxaa kale oo waxa weeye arrinkaas aan fariinta aan u dirayna xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee labada golo inaad maanta dalka badbaadisaan oo aad doorataan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo halgan badanaan soo marnay dhibaato badanaan soo marnay dalkaanu meeshii laga keenay waad og tihiin
عيد ما أنت تدل كان بتبادين يسوع وعوي ومدان يدولة نمدا شرف كي ومد الصومالية وعوي يسوع اللي سوى مدن محمد عبد الله فرماج وح الله درنا يش شيءها وح الله درنا وعوي يدل كي كوس دت كي كوس الدولة يدل كان وح الله درنا دمان دت كي دولة نمدا الصومالية دي دنا وح وعوي يدل كان وعوي وح نقص الدولة دولة دش شيء نقص الدولة وح يسوع ذيك سدين دت الصومالية أرين كاسا مركا أن ربنا ينادى كذي لسان اللي بعندنا وعند نور دورتان بدنا مدحوين محمد عبد الله فرماج إسوا إل ويسوا هالجنتي نحطورا حتى هوس تاجنا وادو جدي ويسوا هالجمي وعوي أو تاكو ويسوا هالجنتي هالجنك كيس كلام هذا مرة هنا ما أنت دلنا يردي يوم مدي سو مالي دور دم وحلا جربا نقبيالات دكس كتجان وحلا جربا إنا الدولة نمو وحاوي حن إنا يشان ويهري وسعدان وحاوي دولة نما نديق دسو مالي هدي أنو نهي دولة نما دسان نديق يسو أن دورنا ودعوين محمد عبد الله فرماج بسم الله وحا شرفوين إنا أمان تيتو وعن سؤولي ماني أنقو أح تيمكي دي بدورشدا مدحوين محمد عبد الله فرماج حرونتان دقحتور halgamayaashii dalka u soo halgamay ayaa maanta waxaan u nimaanay inaan ku qaadanno waqti kuna taageerno madaxweynaheena qiimaha badan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxaan rabnaa inaan kalmado yar halkan ka niraahno waxaan ay diibkii teamkii dib doorashada ee soo shaqeynayay muddo badan ee 5 sano insha Allah ta'ala waxaan joognaa hadda gabagabadii kampeenka waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha mar kale noo soo laabto insha Allah biidnillaahi ta'ala waxaan rabnaa inaan fariin u dirno xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka labada aqal waan u hambalyeynaynaa marka koowaad golaha sare ee golaha hoose ee shacabka golaha shacabka labadaba waan u hambalyeynaynaa gudoomiye Sheikh Aadan Madobe iyo gudoomiye aqalka sare ee waxa weeye Cabdi Xaashi ee gudoomiyasha iyo xubnaha kale ee waxa weeye ka hooseeyo dhawaa waxaan leenahay hambalyo marka koowaad waxa Ilaahay mahadiis ah in dalkii uu ka baxay ee hoota la'aantii uu ku jiray muddo yareed ee insha Allah ta'ala uu yeeshay baarlamaan sharci ah waxaan dalka maanta waxa weeye badbaadadiisa aan ka sugeynaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ummada Soomaaliyeed waxay maanta ay in ka sugeyaan baarlamaanka in aad doorataan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo sidii markii 2016 ee aad dalkaan u badbaadiseen xildhibaanadii 2010 waxa weeye xildhibaanadii 10aad ee adinka in ka horeeyay dalka asaga oo xaaladan oo kale ku jira ayay badbaadiyeen oo ay doorteen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo maanta waa xaaladii oo kale waxa aan joognaa gabagabadii waddankan waxaan u rabnaa in uu dalkaan waxa weeye cadaw ka badbaado waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed ee quruxda badan ee la dhisay ee dalkan amaankiisa quruxda badan ee madaxweynihii intaas soo sameeyay ee waxqabadkiisa aan halkan lagu soo koobi karin maanta mar kale inaad dalka badbaadisaan xildhibaanada oo aad waxa weeye dalkan u heelisaan oo waxa la idin soo doortay ee shacabka Soomaaliyeed ayaad ka turjumaysaan shacabka rabitaankiisa iyo guuxa shacabka meesha uu rabo inaad raacdaan ayaan in ka codsanaynaa insha Allah biidnillaahi ta'ala fariintaas waxaan u direynaa baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka ee golaha shacabka ee aqalka sare labadaba waxaan u direynaa fariintaas insha Allah biidnillaahi ta'ala maanta ay tahay ku doorsanina dalkiina ha ku doorsanina maanta in aad waxa weeye aad qabiil iyo qabyaalad iyo wax aanan maanta 30 sano aan horay wixii ka dhaxalnay aad ogtihiin inaad u fikirtaan loo baahan yahay maanta dalkan cida wax tari karto iyo cida badbaadin karto iyo cida u roon ee shacabka cida ay rabaan maanta inaad halkaas ayda waxa weeye ka fiirisaan aan ka codsanayna insha Allah ta'ala waxaan halkan maanta aan u fadhinaa oo aan isugu nimaanay taageerida madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo 4 sano ee uu kursiga ee waxa weeye dalka fadhiyay wuxuu la tusay kalsooni buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadeen madaxweynahooda iyo waxqabad aan la soo koobi karin waxqabadkaasna waxa ka koow ah ciidamadii qalabka siday oo qiimahooda kala duwan oo dhisay mishaaraadkoodii oo waxa weeye hal maalin ah aan waxa weeye la waynin shaqaalaha rayidka oo aan hal maalin mishaaraadkood wayn xildhibaanadii 10aad baa hadda bishan qaatay ayadoo la soo doortay xildhibaanadii 12aad ayaa 12aad mishaarka qaateen madaxweynaha laga helay arrintaasna ma jirto adinka oo fiirsanayo ee dantiina iyo danta shacabka iyo danta Soomaaliyeed waxaan in ka codsanaynaa inaad doorataan madaxweyne maxamed abdulmar ismaaciil telefishinka star muqdisho
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت